ili badan ku waxay inta badan halka garaysku socodka gaadiidka ee dadweynaha uu kala gudbay gobolada degmooyinka Soomaaliland sababa la xidhiidha duuxyada ay marayaan oo badankooda aan lahayn bariijo iyo buundooyin biyo ay hoos maraan gaadiidkuna ay si fudud oo sahal ah u dul maraan uguna gudbaan dhanka kale halkani waa duuxa oo barkhadna waa mid ka mid ah kuwa ugu khatarta badan xilliga ay biyuhu soo rogmadaan waxaana inta badan uu hakad geliya gaadiidka oo saacado fara badan halkan ku sugnaada cabsi ay ka qabaan duuxa halka kuwa kalena ay isku qaadaan oo badankood sanad kasta khasaare ay isugu jira naf iyo maal ay ka soo gaadhaan abbara subaxnimadka horeysaaka ayaan u jarmaaday si aan ugu guurgalo xaaladda xilligan ee roobabka ee isla duuxana u barkhadle xilligan goobtan booqday waxaa ka soconaysay shaqo ku waadan sidii loo soo saari lahaa gaali shacabku ay leeyihiin oo cabbara 10 fiidimo ee xalay uu daadku qaaday ahna nooca loo yaqaano alaawiga amba dadka qaarkiiba u yaqaanaan fiicigas goob joogayaal ku sugnaa xilligii uu gaadhiga daadku qaaday ayaan weydiiyey bal sidee wax u dhaceen ari lahaa haye bal magacaaga goob joogayaashii baa hadda ila jooga sidaan Ibraahim Axmed sidee wax u dhaceen ariku wuxuu dhacay ilaa cabaar 10 barkii ayuu gaadhigani sidii ka talo meesha kabacdi biyuhu ku khalkhalay halkan jarku ka soo tuuray in aduu 6 qof bay ahaayeen qof dumaraa ku jiray oo lugta ka jaban iyo ilmo yar inta kale rag bay ahaayeen kabacdi waan soo guurmanay waan ka gurnay alxamdulillaah cidna waxbay kumay noqon in waan ka gurnay dadkii intii bay idinka ka saaray annaga ka saarnay annaga ka saarnay waan ka badbaadinay waan ka talaabnay marka dadkii xagga la geeyey dadkii waa la qaaday in poliska qaaday in waxaa loo wareejiyey saldhig macalin Haaruun ayaa loo wareejiyey bal gaadiidka inta badan aduu deegaanka tahay miya deegaankana haa gaadiidka inta badan iyo halista iyo dhibta halka ka timaado haddaad mid iyo laba gaadiidka dhibta waxa ugu badan ay ka timaada meesha waa halkanoo jira oo biyihiina markii simaan meeshii ay moodayaan in wadadii caadi tahay kabacdii halkaas ay kaga soo tuurayaan saa dalaadida halkaas ka soo dhacayaan dabeeta saasu biyuhu ku qaadayaan mid ka mid a bal markay hawshan oo kale dhacdo gurmadka yaa idiin sameeya gurmad wax la yidhaha xagga dowladda looma sameeya laakiin deegaan ahaan annaga qaaxan qaacan qabanno dadkan ibni aadankaa kala saarna baabuurta meesha laakiin waa xukuumad la yidhaha bismillahi raxmaan raxiim nooma timaadaba mana aragno waxaana ka mid lahay ceelleyda barta ka dhaamisata waxa barkhadle waa haddaan nahay hero barkhadle booyada aan dhaamino waxay nagu haysaa dhibaata kaabataas awal biyoshib baa loo sameeyey biyoshibkiina way gooyeen carabti kolba wayno dul dhigaysaa biyo xidhanna may sameen ceelashaygu way aasmeen qaar way casaadeen bal ka waran yaan u raacnaa ma roobka mise xukuumadda marka dhibta maxaa keenaya dhibta waxaa keenaysa kaabatan baawurtuna ka dhacaysaa ceelashuna naga aasmeen qaar way la baxay ceelkiiyo annagoo saa arkino tabta garaanta wareeji dooxan ow barkhadle waxa uu martigelin doonaa sannadaha soo socda bridgekan weyn ee iga dambeeya oo la rajaynayo inuu noqdo mid lagaga maarmo khataraha inta badan dooxan gaadiidkii dadweynuhu ay kala kulmaan xilliga uu soo rogmado laakiinse weli bridgekii muu dhammaystirmayn oo dhismihiisii ayaa hadda socda sida muuqaalkaba ka aragtaan wax dhib ah oo soo gaadhayna ma jiro oo daadadkay gaarsiiyeen sida ay noo sheegeen injineerada iyo halwadeenada qaarkood oo aan halkan kula kulanay intii aanu ku sugnay dooxa ow barkhadle faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga somali kimbel argeysa